kulankan oo isugu jiray taageero iyo hambalyo loo dirayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyay wasiiro, xildhibaano iyo oday dhaqameed ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan xubnihii ka soo qayb galay kulanka lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Taageerada wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga wali eedanka faraxsanna hambalyo leena wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Ambassador walaan u eedanka saana walaan mudooyin badan ha shaqay meelan saaxada siyaasadeed ku cusub meelan karti yar ka saana Maxamed Mursal arimaha bulshada hata laga ku shaqeeyo dadka ay qaaska u tahay maanta arintan magacaabista ciidamada qalabka sida qaasatan ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay horta hambalyo waxay heleen nin ciidamada wax ka yaqaano aad iyo aadna u soo maray xagga ciidamada ama sekuuridda si fiican wax u fahmta waxbarashadiisa kale iyadoo qaas ay u tahay laakiin xagga ciidamada aad wax uga yaqaano oo si fiican isku naqaano maanta loo magacaabay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed wasiirka gaashaandhigga. Ani waxaan aaminsanahay waqtigii bilsamaadkii wasiirkii gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada xoogga dalka allah u naxariisto cali samatar maanta booskiisa inuu buuxin karo wasiirka cusub ee hadda waa talan geese waa talan aqoonyahane waa talan wadanka walbaan halgami waa talan maynahay taariikhda soomaali wal ku kasaawata Maxamed Mursal wasiir hadhowow kin hambalyeena hambalye kalana wayl koofaday cadaalad iyo maraydimada Soomaaliyeed xeer raays aan lahaato shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sidoo kalena xilka uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta dawladda Soomaaliya Abdullahi Nur Aadan TV ga caalamiga ee Saab TV magaalada Baydhabo.